ugu dambeyn dhammaad qurux badan ay noqoto balaayada baad naga hartay. Iga tag, habeen adag ayay ahayd. Ahaa, runtaadu waa sidaas ahayd. Ugu dambeyntii wax walba ka soo gudubnay si qurux badan ay ku dhammaadeen. Si qurux badan ayaan igu hambalyeynayaa. Gabadhayda akhliga badneed, adiga dartaa ayay wax walba ku dhaceen. Ciyaaraas adiga haddii aadan soo ogaan lahayn, naagaas khiyaanadooda wax walba ma dhici lahayd. Waa dareensana. Aqli iyo filanfilan in la isticmaalay waa dareen ma anaa horaan buu ogaabay. Ani ma lihi kaadi kara moogtahay, laakiin dhib ma laha. Tii dheeraad anaa ku dhigaya ma joogiyo. Aakif, waa ku baryayaa ilaahan kugu dhaariyo. Waxaas maskaxdaha noogu mashquulinin. Waxaasoo dhan annaga waan ka soo gudubnay, soo uma jeedinna. Hadda fiiri meeshaaneetii, aniga adiga waan isguursanay kama dambees, soo uma jeedid. Waxaan nahay nin iyo naagtiisa. Wallaahi sanado badanaa sugaay adiga inaad xaaskayga noqoto muddaan sugaay. Hadda waaba aaminay la ahay ba adiga inaa xaaskayga tahay. Runtii farxad maba ii laabna. Wallaahi waa faraxsanahay. Walaal, uu ku baryahay sidee? Way Allah, labadiga daaya ma ku sii deenay xargi qabso meeshaadan taagnaa. Dadka sidee isku dejiya meesha ku dhex jira? Waa ujeedaa walaal, waa ku baryahay. Anaa ku badbaadinay aamus yaa khay min dhirka ay keen rabtay keni dib ugu galay. Ma hadda walaal, ma waalati meesha baa kasoo boodi rabtay. Aamus sidee waa ku baryahay? Ay hor dhicinay shibe dhaqso walaal. Qabso. Hey, waraa ma qabsatay? Haa, waa qabsaday, laakiin si fiican ma qabsatay. Si fiican u qabsaday marka xaragga istoosi. Micnaaga dhexda maa ku xirtaa. Inaa kala gooda marta dhexda maxaa waay? Xaragga si fiican u qabsa, kolaa ku soo jiiday dhibaato badnida. Hay waay walaal, si fiican. Yar waa taamo adi wariya. Haa, laakiin waa ku baryaa. Tartiib. Hay si deen. Haa, xoog u qabsa baa ku jiiday. Xoog ixo walaal. Hay si deen waa ku baryaa. Ninka shamintada soo raac culays waa kaa ila qabo. Fiir waa ku baryaa, xoogga u jiida walaal. Tartiib yaqanaa ku jiiday xabsida jooji xaragga si deen. Wadna way maxaa guli marka hore tartiib. Soo saxa in aadeer kaaga maana aamus. Anaa ku jiiday tartiib. Haa tartiib, adna issoo qaad culays badnaa wax. Haa tartiib gacanta idib gacanta ken. Haa soo baxa maxaa waaye dib walaal garabka leh qof aamula. Yaa odiya waa madbaadirna hanti kaal walaal oo ku jiiday. Bas kaal adina haba mudan tahay kaal walaal. والله بلا ان ادير الهي وحصاص ما جرى ما في عنت هرت ها وفي عنا ولا واحد بين ما جيران لكن ادق مدح ما دبكرتا ماشي سكو غش ميشي كرتا ولا الميشان سببتا او غلى خس دير واي ما كان شيكي كري او كبر يا فيلن عمل واي مركا لان كا شيكيا اري اول جان ها موتو دفيري ما حكو دعينا ايه mootadii kafateeriga waa ku baryaa walaal. Maamulahaas nin waalaa walaal, waa ku baryaa mootada maxay tahay iska shamiintada kharinoos. Waa ku baryaa walaal, maamulahaas nin fiican maahan. Way dacweynaa booliiska, igu dacweynaa walaal. Waa ku baryaa, waa soo bixiyaa marka dentiisu habartiisna ma ku dhacda, ma ku taaban kara xataa tinkaa ma jari karaan ku dha. Mootada arrinteed waa isku dhammaatay. Tartiib is deji waayay u kaadi jack dhigasoqabsanaa. Haddaad ku dhacda marlaad magu soo bixiyaa dabagooya. Waxaaba isweydiin mudan sideen meeshaan uu guulaysta anigaan soo galarta. Bis waaye maamulaha wuu dilaa aniga. War wuxuu ku dilaya malaha tartiib anaga arrinta xalinayna. Inaa imaado sidee uu guulaystay walaal. Anaga isweydiinaa meeshaan sidee gasho dhiiqada adi. wallahi aniga waa aamini lahaan ku dhahay. Waxaan aamini kara marnaba ma ahaan ku dhahay. Maskaxdayda maba ka dhaadhicaysaan ku dhahay. Yaqi, waxaas wasaqda sida uu samayn karaa qof bili'aadan. Qofkaas yaqi, qof bili'aadan maba ahaan umalayna qof waalan waayaasi. Yaqa, waa idin barya isdajiyabo. Aniga hortiina taaganahay, waana caafimaad qabaa. ilaaha mahad iskale, waqtiga loo baahnaa hadda ka gaartaybo. Saacadan wax walba isku dhammaan lahaa. Gaariga suuseena meesha ka dhow imaanay, doqonkan kama gaari lahayn. Asigoo noola dhagax ama loo shamaynta ilaa ka waran. Fiiri, isla markaas raalli noqosoo kuma dhihin. Teeda kale ii sheeg, ma ku raalli gelinno? Maxaa waaye waxaa wadi? Ugu dambeyn walaal, inaa i cafisaa rabtaa ma? Waxyaabahan iyo shaqooyinka inaan farax la galo maba ahaanbo. Ugu dambeyn waatana masiibo iga culuseeba noqotay. Waxaas waxaa laga soo tegayay ahayn iskoolka xataa xoogan ku kala tuur mugdo. Anima ka warqaba labadi waalnaa inay kusoo direen oo arrintan ay kugu kalifeen. Aniga xataa raalli ahaan ku leeyahay.
واه ولال انا واكو عفيه هذا ما شيئين ولا انا حتى واكل شيء بس كستيرا شميتك كاس وصل على دباتيكو يس ورلي ما يقول يا اخي انت ربي شنو اللي قفت يا ولا كيغا فيري عمر ولال مجرنو ارينا ايشي غرفتي او خسيس قروح ليديدا موتدا اي وحيا وسداسه او ايشي غرفتي مجرنو ايشك نو اكبر يا ولال حتى ايشك حتى ديار واي قلبي وهاياي fiir dabale waxyaabo qaran kugu caawinayna inta lagu dhaho kadibna sirq lagu dhigo godka ku dhaxan ku dhaxan aniga waxyaabaas ni sameeyay miyee mana dareemay waxyaabaas ma bajil ma xuftas gabdo iska dhaafno fikir kan anaga wax aan qorqorano aan galna sawiraad iyo waxyaabo farxad leh maamiin noloshood ugu wanaagsanaa iyo xeer waxyaala dansiga ka qayb galaan waa ware dhiwatno asna mano taali walaal والله مرو إيلا إيد وحياه وبدنا أي إسكو قصيصة لكن واحد رجينا مش دقال وحياه بإنه نكدعن وحول بإنه سنان ربنا إنه ودعان وغيران بريك قد دقنا لو شيقة يا عديمها إنت سنة وحكو فهمان اللقية إيلا ما وح فهم يسو هاي قصيصة أنا قال إنت سنة بلية بريك لكن حالي أبنا نكام وإلا هدرتا يقول قد كل عمرو يقول قيه واكنا وريق فقن كده ما تدام حيوكا دجي نداري ميداني اما كمان كاسينا والله يقتك ابا يخواتك معنا نفتنا يقعد نزيد حجران هي لابدين هذا لا بهشيسين هذا ما حاوي وحا سمي دوسين وحرجينا فرحتين سدا لا كل ساعه لابدين دنبا ان استغل ولالك يا سوكو كاذب يا خاني وضع انه اساس او كذا كوشين ميدك لنا كاذب على ذي دباتين من حق الذي يشاك امر نكا سفي عن وقرع اكو هيا دول كو علي هاكو علي توما كو توب معي سفي عن بس ولال بس انا نلشي ورا ترى غوا باي خوات كم عندها هغريسا ولا لو كبر يا بيسو كادينا ولا واوري بيان لو واي قطر بيلو انجيرك الله شعمل النقضي ها وحل دعاي مرولبو